kulad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta kuwanay oo qaar ka mid ah xogta dunida iyo diblomaasiyadda caalamka waan idin soo gudbin doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibare ayaa magacaabay mas'uuliyiinta ugu horeeyay ee xukuumadiisa khilaafkii ugu horeeyay oo xoogan oo u dhaxeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo shaacbaxay iyo Itoobiya oo si weyn uga canaaqday magacaabidii ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibare ee loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu taageerayo oo kaliya midnimada ee Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo Soomaaliland kadib dagaalka Ukraine waddanka laga digay inuu noqon doono goobta uu ka dhici doono isku horaban toos oo dhacaya Washington iyo Moscow labadii banki ee ugu horeeyay ee Islaamka oo caalami ah oo laga furay magaalada Muqdisho iyo xogo kale ee nudi soo gudbin doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibare oo ka hawlan ismaa xukuumadiisa ayaa maanta sameeyay magacaabidii ugu horeysay ra'iisul wasaaraha ayaa magacaabay saddex agaasime iyo afar taliyaal waxaana xubnaha la magacaabay magacyadooda lagu kala sheegay Farxan Maxamed Jimcaale oo loo magacaabay afhayeenka ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha warbaahinta iyo xidhiirka bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Farxan Jimcaale ayaa hore u ahaa saxaafi ka tirsanaa warbaahinta fadhigeedu yahay Britain ee laanta afka Soomaaliga Cabdullaahi Shariif Cabdi ayaa sidoo kale loo magacaabay agaasimaha habka maamuuska xafiiska ra'iisul wasaaraha isagoo sidoo kale hore uga soo shaqeeyay xafiiska ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre Haashim Maxamed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha sidoo kale Cali Cabdiwaare ayaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee ra'iisul wasaaraha Kamaal Kuutaale ayaa loo magacaabay la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Kamaal ayaa hore u soo noqday agaasimaha filla Soomaaliya madaxweynaha koobaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dr. Cabdinuur Maxamed Cabdi ayaa loo magacaabay la taliyaha sare ee dhanka arrimaha siyaasadda iyo isuduwaha barnaamijka xafiiska ra'iisul wasaaraha Dr. Isoda Cusmaan ayaa sidoo kale loo magacaabay la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee xidhiirka caalamiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdibare ayaa goor sii horeysa magacaabay xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha isagoo loo magacaabay Maxamed Abubakar Subeyr oo hore u soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya sidoo kale wuxuu la taliyay dhanka amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha oo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Kaanshaalna dhexe Akram Maslax magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan ra'iisul wasaaraha uu wado dadaalkii ugu dambeeyay ee ku aadan magacaabida golaha wasiirada dhinaca kale isla warbixinada kale ee quseeya xafiiska ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka cadhooday in Xamse Cabdibare loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo qoray wargeyska Africa Intelligence Xamse oo kasoo jeeda beesha ogaadeen garan jufada Maxamed Subeyr ee reer Cabdile ayaa aad ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo isla jufadaasi kasoo jeeda sida lagu sheegay warbixinta wargeyska Africa Intelligence sanado badan ee Jubbaland ayaa noqotay goob ay gabaad ka helaan mucaaradka Soomaalida ee Itoobiya oo bil ahaan xigta ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Axmed Madobe xubnahaas waxaa ka mid ah taageerayaasha madaxweyne hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo kasoo jeeday isla beeshani oo xulufo la ahaa kooxda TPLF ee dagaalka kula jiray xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tan iyo bishii November 2022 madaxweynaha hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ilay ayaa la xiray bilo un kadib markii xukunka uu yimi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 2018 waxaana kadib qaar ka mid ah xubnaha aadka ugu dhowaa ay u carareen Soomaaliya sidoo sheegay wargeyska Africa Intelligence gaar ahaan Jubbaland magacaabista Xamse ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee kasoo jeeda beeshaasi waxaana ay farxad gelisay mas'uuliyiinta ee jabhada dhaqdhaqaaqa xoreynta Soomaalida ee ONLF
oo madaxdooda sidoo kale muqdisho ay yimaadeen oo ay ka qayb galeen cala masaarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka hor inta aan la magacaabin ra-iisul wasaare xamse ayuu sheegay wargeyska africa intelligency hase yeeshee waxaan farxaddaasi la wadaagin siduu sheegay wargeyska africa intelligency madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ee etoobiya mustafa cagjar oo u dhow ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed islamarkaasna xiisad ay kala dhexayso hoggaanka sare ee o n l f warbixinta wargeyska africa intelligency ayaa sheegtay iyadoo ay astaan u tahay cadhada ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed in madaxweynaha dowlad deegaanka mustafa cagjar uu ka mamnuucay xafladda ee lagu dhigi lahaa jigjiga 20-kii juun oo lagu dabaaldegi lahaa magacaabidda ra-iisul wasaaraha ee soomaaliya xamse cabdi bare. ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyadoo aysan isku fiicnayn madaxweynaha hadda xasan sheekh maxamuud oo marar badan cambaareeyey siyaasaddiisa xilliga mucaaradka u ahaa macadda sida magacaabidda ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare iyo xorguftii hore ay u saameyn doonto xidhiirka labada dali, balse dowladda xasan sheekh maxamuud waxay horey u ballan qaaday in si wanaagsani ay ula macaamili doonto dhammaan dalalka caalamka iyo kuwa dariska lahaa soomaaliya. dhanka kalena wararka kale ee khuseeyay arrimaha soomaalida, safiirka maraykanka ee soomaaliya larry andre ayaa xaqiijiyey in washington ay joogteynayso taageerada ay u hayso soomaaliya ayna aqoonsan tahay xuduudaha soomaaliya ee la aasaasay 60-kii xorriyadda. safiirka maraykanka ayaa hadalkani ka sheegay jimcihii isagoo ka qayb galay munaasabad ka dhacday minneapolis ee maraykanka dabaaldega 7-aadka xorriyadda soomaaliyeed. siyaasaddeenna waxay ku dhisan tahay siyaasaddii 62 sano ee lasoo dhaafay tan iyo markii somalilan britain ay dooratay inay ku biirto soomaaliya italiya oo ay aas-aasteen jamhuuriyadda soomaaliyeed. safiirka soomaaliya ayaa sheegay in aqoonsiga madax bannaanida ama wadahadalka ku saabsan ay tahay inay go-aan ka gaaraan soomaaliya iyo maamulka somalilan. wuxuu intaa ku daray in maraykanka uu beddeli doono siyaasaddiisa hal soomaaliya haddii labada dhinac ay isku raaci karaan in wax laga beddelo maqaamkaasi. dhinaca kale, safiirka maraykanka ayaa sheegay in soomaaliya ay ku jirto waqti xiiso badan, balse wuxuu qiray in ololay doorashada ee dabada dheeraaday uu ahaa mid laga niyad jabay. dhanka kalena, maamulka bankiga dhexe ee soomaaliya ayaa maanta ansixiyey codsasho 90 ah 2 banki oo laga kala leeyahay dalalka masar iyo turkiga, kuwaas oo lagu kala magacaabo bankiga masar iyo siraad ee turkiga. guddiga bankiga dhexe ee soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in labada banki ay mareen hannaan qoto dheer oo socday bilo oo lagu eegayay codsigooda. guddoomiyaha bankiga dhexe cabdiramaan cabdillaahi maxamed wuxuu sheegay kadib habraac ballaadhan, waxaan ku faraxsannahay in guddigu u ansixiyey codsasho 90 ah siraad banki iyo masar banki. bankiga dhexe ayaa sheegay in labada banki ay yihiin kuwa xooggan oo qiimo ku dari doona horumarka qaybta maaliyadda ee soomaaliya, ayna qayb ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha ee dalka. siraad banki ee turkiga iyo masar banki ayaa noqon doona labada banki ee ugu horreeyay ee caalami ah oo ka howlgali doona soomaaliya, taas oo astaan u ah guulaha isbedelada qaybta maaliyadda ee soomaaliya siduu sheegay bankiga dhexe. dhinaca kale, warbixinada kale ee xogaha diblomaasiyaddana warbixin uu qoray qoraal maraykan ah oo xubinka ah hay-adda cilmi nafsiga mudnaanta difaaca ayaa ka digay maqaal uu ku daabacay wargeyska newsweek dagaal aan loo baahnayn oo u dhexeeya maraykanka iyo ruushka oo ka qarxi kara suuriya. qoraaggu wuxuu sheegay in dhowr dhacdo oo colaadeed oo dhex maray ciidamada ruushka iyo maraykanka ee suuriya ay ku hanjabayaan in ay hurinayaan dagaal, inkasta oo jiro khadka xidhiirka ee u dhexeeya labada dhinac oo damaanad qaadaya in laga hortago isku dhac toosa oo u dhexeeya maraykanka iyo ruushka. qoraagga ayaa ka hadlay duqeyn cirka ah oo ruushku bishii hore oo ku qaaday saldhigga altanaf oo ay ku sugan yihiin ciidamada maraykanka. mana jirto wax khasaaraha oo ka dhashay weerarka, sababtoo ah ciidamada ruushka ayaa ku wargeliyey dhiggooda maraykanka
xogta weerarkani isla toddobaadka dhexdiisa iyadoo ciidamada Mareykanku ay weerareen ISIL Ruushka ee dhankiisa ka horgeeyay diyaaradda dagaalka ee soo 34 mana aysan bixin wax ogeysiisa ilaa kadib markii diyaaradda Mareykanka F-16 ay digniin u direen Ruushka. Qoraagu wuxuu sheegay in hoggaamiyaasha military ee Mareykanka ay si walaal uga hadleen arrimahani waxayna soo xigteen sarkaal ka tirsan taliska dhexe ee Mareykanka isagoo leh waxaan raadinaynaa inaan ka fogaano xisaabin khaldan ama tallaabo kasta oo horseedi karta khilaaf aan loo baahnayn. Tani waa yoolkeenna, laakiin dhaqanka Ruushka ee dhowaanahan wuxuu ahaa mid kicina. Qoraaga ayaa dib eegid ku sameeyey dhacdooyinkii hore isagoo ka digay khataraha ciidamada Mareykanka ee ku hadhay Suuriya, wuxuuna ka hadlay duqeymaha Ruushka ee saldhigga Al-Tayf 2016. Qoraaga ayaa tixgeliyey in dagaalka ka qarxay Ukraine iyo mowqifka Mareykanka iyo xulufadiisa ay ku taageerayaan ay uga sii dartay xiisadda Suuriya, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday qoraaga Mareykanka sida ugu macquulsan ee looga baqsan karo dagaal toosa oo dhexmara labada dhinac. Qoraaga ayaa sheegay waa in lasoo afjaro joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Suuriya, maadaama siduu sheegay laga adkaaday kooxda Daacish, isla markaasna wuxuu sheegay in madaxweynaha Suuriya Bashar Assad uu guul ka soo hooyay dagaalka sokeeyaha. Qoraaga ayaa ku soo gebagabeeyey ma jirto dano muhiim ah oo Mareykan ah oo ku saabsan khatarta ee ilaalinta joogitaankiisa Mareykanka ee Suuriya. Xogeena wanaag intaa, si aad u hesho xogaan iyo xogo kale oo dheeri ah, taa wada helaawin subscribe-ka iyo like-gareynta xogeenani noolu kulantee.